dhismaha mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco oo xukuumadda Soomaaliland wadada koobaad ee waxqabad saartay sidii ay dhaqso ugu soo gebagaboobi lahayd iyadoo ay bilihii u dambeeyey shaqaalaha wadadani qaadeen xawligii ugu weynaa ee shaqo. Dooxa dadweyne ayaa ay maanta si rasmi ah ugu kulmeen shaqaalaha dhismaha wadada kasoo bilaabay inaaf madoobe iyo kuwa kasoo bilaabay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana iminka dhiman oo keliya qurxinta iyo xaarxaarka shaqada dhismaha wadadaasi. Injineerka guud ee mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco, injineer Xuseen Maxamed Cumar, oo goobtaasi aanu booqanay shaqada kaga jiray, isagoo ay weheliyaan injineerada saydadka deegaanada ay shaqadu ka socotay, ayaa dhammaantood si isku mid carabka ugu dhuftay inay maanta horumar iyo guul weyn u tahay inay isgaadho mashruuca shaqada wadadani qaybaheeda laga soo kala bilaabay Ceerigaabo iyo inaaf madoobe. Waqtigu waa adag yahay, shaqaaluhu waxay u dhabar adeegeen inay wadadaasi sida u dhammaystiri lahaayeen, riyadaa u rumayn lahaayeen, riyadaas oo ah tii in badan madaxweynihii hore uu ku hamiyey sida u dhammaystiri lahaa uu ka daba qaaday madaxweynaha qaranka Muusebixi oo ay daandihinayaan wasiirka Cabdullaahi Abuukar wasiirkeyga iyo maareeyaha. Waxaanan leenahay kulley waxa weeyaan codadaas dil ilaada gacan baalni ku qarinayaa iftiinkeyga cidna ku qarin mayso. Waxaad arkaysaan wadadiinay naga soo afkooday carakadeedii, iminkana waxaa isku xirmay carakaawadii ka timid Burco iyo tii ka timiday wadada qeybti ka timiday Ceerigaabo, waana halkay iskaga xidhantay wadadiina. Halkaas ayay carakaawadeedii nagaga soo afkooday, waana alxamdulilah. Gaar ahaan waxaan aada u sii salaamayaa shaqaalaha mashruuca ee ku dadaalay inay isku xidhaanto wadadii Ceerigaabo Burco oo muddo badan imika socotay. Maanta waa gebagabo, waad aragtaan waxaanu joognaa waa dooxii daadheere ayay maantana aanu taaganahay. Layerkii labaad ayaa halkaa iyaduna maanta iskaga xidhmay. Aad iyo aadna waxaan u hambalyeelayaa shaqaale weynaha har iyo habeenba halkan aad iyo aadka uga shaqeynaya wasiirka Cabdullaahi Abuukar, oo isaguna markasta heegan ugu taagan sidii ay wadadaasu ay u xidhmi lahayd. Maanta waa maalin taariikhiya. Halkan aynu joogna waa dooxii daadeere, waxa weeye waa isku xidhkii labadii qaybood ee midna ay kasoo socotay xagga Ceerigaabo, midna ay xagga Burco kasoo socotay. Insha allahna waa gebagabo, waa taa gebagabadeeda aynu joogna maanta. Shaqaalahan ee kolley wadada Ceerigaabo wayna soo gaadheen, wadadiina kolley waa kuwan isku xidhay. Mahadsantiin. Waxaan leeyahay dadkana dee waa aragtaan wadada, dee waxna kusoo darsada dadka waa iska taagnaanin gobolka Saraar ilaa iska taagnaanin wax ku darsada. Dee dad baa halkan ayaa dee jiro shaqaalahan, dee waa shaqaalaha aragtaan dadku waxbaa la taraa. Raxan injineer oo ah oo kormeer iyo indhaindhayn ku sameynayay wadadaasi, waanu iyana goobta kula kulanay, ayaa dareenkooda ku cabiray sida tani. Marka annagu qaybta kormeerkaanay hadduu ilaahay idmo shaqadana kolba sidii ay u socoto daily report iyo weekly report iyo monthly report ba waan kula socodsiinaa maamulkayga.